السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داود يا الملك استوات جوكتان ومرك لي برنامج كيف لشدة تطبات كاها وتطبات كيبا حلقة نوكا ليها أذكا داواتان ما نيدي كسو قد بالنبا استوديها تلفشن كاها صومالي چنل وكل يهي مقالة دا لندن أولوه إلا دقالك جاتكا أيا بوكر عواري ساحيب دي أي ودين أيا وحا أوكالي وچيقيسي لباد iyagoo intii hore doonayay ama xoog saaray inay ka dhaadhiciyaan dhibaatooyinka qaad ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool dalkan Britain iyadoo ujeedaduna ay tahay in chaadka laga joojiyo si looga badbaado dhibaatooyinka faraha badan ee bulshada Soomaaliyeed u leeyahay wajiga labaad ayaan ku eegaynaa iyo waxyaabaha la doonayo in la qabto ama arrimaha la filayo in ay dhacaan waxa barnaamijka haatan studio ay la fadhiyo marti ugu ah Sheikh Mukhtar Ali Abdi Abdirashid Yasin iyo Abukar Awale oo isna ah ragasi waxay tahay in chatka ay ku guuleystaan ugu dambeyn dadaal dheer kadib in la joojiyo kusoo dhawaada dhamaantiin idinku aad u mahadsan Abukar adiga aan kugu bilaabe wajiga labaad ee imika aad sheegteen in la gelayo muxuu yahay bismillaah arta ma santiin in shafi iyo barnaamijka lagu fursada noo siisay wajiga labaad waa wajigi hore umba isku deyna inaanu qarki ugu dambeeyay ka sii toorno waa mudaharaad waxa la oran karaa rasaasti u dambeysa ridayna maalinkaas waxaanu doonaynaa kooda bisha November inaanu dowladda Ingiriiska tusno Soomaalidu inay ka soo horjeedo qaadka wadanka kan systemkiisa iyo sharciisa wuxuu yahay waxaan hadiiba ay ummadu aaminsan tahay in khald laga gardaray oo xuquuqdooda lagu tumanayo oo kas loogu leenayo waa inay shucuurtooda muujiyaan ay dhahan waa nu diidanahay waxan marka goobtaas iyo golahaas waxaa loo fidiyay 1 November Soomaalidu fikirkooda iyo miisaankooda inay ku cabirto caradooda ku soo bandhigto een diidmadooda qayaxan ay dawladdi Downing Street horteeda ay ka dhaado bahalkaas ma dooneyno curadiyada iyadoo qaba reerahayaga gudoomiye marka waa fursad weyn oo runtii la oran karo Soomaalida dhanba looga baahan yahay inay ka soo qayb qaadato inta leeg baad u gasheen in aad kelisaan maskaxda dadka London degan oo masalan imika aad doonaysaan inaad la hadashaan si ay uga soo qayb galaan mudaharaadkaasi dadaal inta leeg baad gelisay wallahi horta khair allah ka siiyo arinta kaliya ma aha waa loo wada istaagay culimadii baa ka soo qayb qaadatay alxamdulillah labada wiiga ugu dambeeyay masaajidada London salaad jumaa khutbadii baa lagu soo qaadanay waa daacwada waa la gaarsiiyay waraaqaha la daabaco dumarkii iyo madrasadii la gaarsiiyay waxaan oran karaa Somali Journal laftigiisa qayb libaax ka qaatay oo ku celcelinay ogeysiinay ummada inuu arintaasi jirto waxaan oran karaa baaqaas ugu gaaray guri walba oo Soomaaliyeed dacidi wadanka ka maqnayd ama aan TV-yada iyo daawanaan barnaamijka u bixin ma ogi laakiin waxaan ku kalsoonahay 800 ugu yaraan inaan gaarsiinay baaqayga waa khamiistayda hadii rabbi uu idmo intee in leegba la shaqo qabtaa in dad fiican oo muuqda oo la arko oo cod miisaan la yeeshay in ay u soo baxaan oon ku rajaynayahay ma rabo inaan number si sheego laakiin waxaan ku rajaynayahay aan ku kalsoonahay waa waqti iskuulka xiran yahay waa waqti fasax lagu jiro waxaan u diyaarinay masaajidadii baa u diyaariyay basaskii dadka guri lahaayo qaadi lahaa alqubaana garab taagan masaajidadii kala dhanba arrisaalana garab taagan Dar es Salaam baa garab taagan marka waxaan oran lahaa insha Allah dad badan baan sugeyna maalinkaas hadii Allah idin waa hagaag aad ma santahay abuu ka wale aan u gudbo Cabdirashiid Yasiin oo ah nin xagga arrimaha bulshada aqoon u leh Cabdirashiid bal waxaad ka warta dhibaatooyinka qaadka iyo saameynta uu ku yeesho qoysaska Soomaalida bismillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baan mahadsantahay Shafi iyo Somali Channel ba opportunity gaar ama chance gaar ah si seen inaan maartay arintan wax ka niraano idin kala qayb qaadano runtii anigu waxaan u fiirinayaa qaab ah waxyaalaha intii anigu social worker baanahay faham 12 sano meelahaas aan wadankan social worker aan ku shaqeynayay faham la badan oo dayacan oo dhibaatooyin badan haystaan la soo shaqeynayay aan ahayn Soomaali hadda kor reer Soomaali lama soo shaqeyn laakiin waxyaalaha keena ama waxyaalaha la yiraahdo substance misuse ka ama mukhaadaraadka ama maandooriyasha dhibaatooyinka ay keenaan waa dhibaatooyin aad u weyn weeye
oo ay social workers ka iyo maaragtay yani dadka arrimahan la shaqeeyaan ay aad u dareensan yihiin. Soomaalidu runtii ma ay oga qaadka laftigiisa inuu categorygaas ugu jiro social workers ka. Marka reer Soomaali oo aabihi qaadka cuno ama hooyadii qaadka cunto ay dhacdo inay social soo dhexgalaan, waxay u gelayaan oo la gelinaya categoryga ah dad family subsistence misuse oo yani isticmaalo wax maandooriyaal. Marka qaadku maandooriy ugu jira social workers ka wadanka, maandooriyaasha marka research badan baa laga sameeyey, maxay dhibaatooyinka keena? Dhibaatooyinka lama soo koobi karo, weliba ilmihii baanu ka hadlaynaa. Waxaa la yiri yani nooc kasta oo saynu ognahay wadanka kan ilmo qof lagama qaadan karaa ilaa afarta kategori laga helo, yani in cunugii dareenkiisa wax loo dhimo, physicalkiisa wax loo dhimo, dhaqan xumo lagu sameeyo, la dayaco, afartaas unba mid noqonaya. Markii maandooriyaasha laga hadlay dhibaatada ay keenaan uu qaadku ka mid yahay, sida aan haddaba soo sheegay social workersku ay og yihiin oo hadda kuwa la shaqeeya marmar afaysi ugu yimaa koloniyo qaadka kan xaafaduhu ku badan yahay muxuu yahay oo way dhibsa way la yaabeen dadkii oo dayacan, afartaasba dhibaato u keenaya. Ilmihii waa dayacmayaan oo dee wax shaki kuma jiro, qof maalintii oo dhan hurda ama habeenkii oo dhan maaragtay soo jeeda maalintiina hurda, hadda waa dareeminka dhaadayici uu ilmihii u keeni karo. Waxaa dhici karta ilmihii inaan physical koritaankoodii ay dhibaato u timaado oo lacagtii ilaa waxaan waa addictive, waa wax maaragtay oo qofku ku noqonayo qofka isticmaala jirkiisa gelaya oo u baahanay. Marka lacagtii loogu talagalay ilmaha inuu dhar ugu gado ama cunto ugu gado, waxa laga yaabaa qaadka ku gato ilmihii marka waa dayacmayaan dhinaca physicalga, waxay u dayacmayaan dhinaca emotionalka. Waxa la ii sheegayey ilmo yar yar oo soo koray, marka aabood markii korayeen ma ay arki jirin bal aabood oo soo jeeda, marka waxay yiraahdeen baa la yiri maalintii dambe ninkii hurdu jiray baa soo kacay, ninkii hurdu jiray maanta waa soo jeedaa. Yani cunugaas emotionally dareenkiisa waa dareemi kara dhibaatada uu qaadku u keeni karo. Waaba ka sii daranta hadda hooyadii cuntana sida hadda socoto oo la sheegayo. Oo yani aniga gabar waxaa social worker aan la shaqeeyo isku tiimna waxa ii sheegtay reer Soomaaliya la shaqeyso oo ilmihii iyo habartii odayga qaadka cunaan. Marka yani waa dhibaato cusub oo ummadii kusoo sidaalo odayaasha lagu ogaa hadda islaamiga ayaguna bilaabay. Lagama sheekeyn karo xataa dhinacii anshaxumadii iyo in ilmihii lagu sameeyo abuse dhinaca maaragtay ah ama qof yani baa dhici karta oo waxaa dhici karta oo anigu dhinaca gaalada researchka lagu tusay, qofkii markuu alcoholkii ama dragskii hooyadii isticmaasho gurigeedii inay dad iska strangers soo galaan oo ay wixii la qaybsadaan oo khamradii la cabaan oo markii khamradii la wada cabo gabdhihii qololka jiifay lagu farax la farxumeeyay ama wiilasha qololka la farxumeeyay, ma aha wax bacid oo wax dhici kara oo dhacda oo runtii la ogaado. Hadda qaadkuna yani dabcan kortu wuxuu soo gelayaa isaguna meeshaas uu soo gelayaayo, haddii islaanto ay qaysho gurigeedii niman wada qaylo keento de ilmihii wax ku dhici kara wayna ogaan kartaan. Runtii wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaa lagu leeyahay caseskii sida Victoria Columbia oo kale iyo baby beta Soomaalidu waa wada maqleen. Markii research lagu sameeyey waxaa la ogaaday caseska noocaasa serious case reviews, ilmahaas dhintay cunug kastoo dhintay wadanka kan serious case review baa la geliyaa oo yani neglect iyo waxyaala noocaas oo dhibba loo eega dhibaatada maxaa keenay waa absolute aad baa umahadsanta. Markii la geliyo waxaa la ogaaday waxa la yiri afar nooc baa ilmahaas dhan laga helay oo isu tagtay. Maxay yihiin? Dad maandooriyaal isticmaala, kow dad maskax cudur maskaxda ka jiran qaba, labo dad isdile domestic violence waalidiin dagaal ka dhexeeyo oo problemsan, iyo badankooda waxa la yiri qaba waxa la yiri learning disability ama learning difficulty. Dad yani aan learning disability kuna maaha qof jiran maaha, waa qof dad badan baa soo gelaya. Qofkan wax fahamkiisu weyneyn weeye. Marka haddaba ujeedo meesha ku jira intaas oo ilmoodo dhimanta maandooriyuhu meesha ku jira ujeeda, waxaana ay afartaasna waa isku xiranta. Qofka markuu maandooriyo cuno way isdirirayaan isaga islaanti mental healthgu inuu maskaxdii ka xanuunsadaay dee iyaduna biciid ma noqonso waa dhacaysa. Tii kale ma daba socotaa. Marka arrin sahlan maaha. Ilaah subxaana wa tacaala naga ummada maaragta Soomaaliya ha ka qabto insha Allah. Marka yani intaas oo dhibaato markii ay taagis maandooriyaashii ay leeyihiin qaadkuna kuwa laga yaabo in uu la mid u yahay, maxaad kula talin lahayd oo oran lahayd dadka Soomaaliyeed ee iminka Abuukar Cawaale iyo saaxiibadii ay doonayaan in ay dareenkooda muujiyaan oo mudaharaadka ay kala qayb qaataan?
anigu waxaan oran lahaa haddii ay runtii arrinta say ragga u soo wadeen halala waxay u baahan tahay soomaalidu xataa baritaar, halala baritaar oo ha lagu taageero oo sidaynu bahalkan u joojin lahaynba aynu u joojinno. Barnaamijka kan ciddii dhegaysanaysa, yacnii qofka bilaadanka ah markuu rabo inuu wax iska daayo, anigu runtii individualiskan laftigooda communitygan hala bedelo, laakiin individualiskan hala bedelo. Dadka kan shaydaan baa maaragtay duufsaday, duruuf baa u geysay. Anagu hadda mila dadkan waa tukurayn qaadka cunaya, laakiin dadkan waxaan idinma fiicna kasoo noqda ilaahay ka cabsada reerihiinu idinka dumiyey. Ummaddan communitygan inta isku tagto, dhibaataysa ha cadayso oo ha sheegto, oo dowladda iyo waddanka dadkan jooga ha u sheegto dhibaato nagu haya, ha tiraado. Oo weliba dadkan hadda qaadka cuna markay qaadka kasoo baxaan, se isa ugu noqon projectyaaliya loo sameeyo waxa ay maaragtay ay uga soo tagaan oo maaragtay inta laga tashado as a community iyo culimmada iyo masaajidada la isu tago, ha loo sameeyo qorshe, ha loo sameeyo. Wa hagaag Cabdirashiid, aad baad mahadsantahay. Iminkana baraan dhanka culimada aan u gudbo, Sheekh Mukhtaar Cali Cabdiiha ayaa iminka gacantayda bidixi u fadhiya, ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Waad maqlaysay Abuukar Cawaal hadalkii uu yiri, Cabdirashiidna dhinaca arrimaha bulshada dhibaatooyinka uu u leeyahay qaadka iyo waxyaabaha la nooca ah ee isku meel ay galaan ama isku abtirka yihiin. Waad maqlaysay dhinaca diinta marka aynu eegno iyo sida ay u aragto, bal maxaad ka odhan lahayd? Aad iyo aad jazaakumullahu khayr walaalayaal. Runtii waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan ka horumariyo kelimada intaanan usoo gelin bulshada Soomaaliyeed, inaan halkan runtii dhambaal taaniyada oga diro, taasoo runtii ku beegan bishii maxay ahayd maalintii aad iyo aad u barakada badnayd, iyo runtii bishii aad u barakada badnayd tobankii fadaaisha badan oo rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddu ay soo dhamaysay ood ogtihiin maanta wixii la taagnaa inay yowmul carafa ahayd, caawana aada ogtihiin Musdalifa iyo maxay ahayday berina ay tahay xajul akbar yowmul caashir, oo ayaamihii fadaayil ayaamtii ugu qiimaha badnaa ay ummaddu bulshadu ku sugan tahay. Waxaan doonayaa halka runtii dhammaan inaan ka dhaho ciid mubaarak maxay ahayday waa taqabbal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaal ciidukum mubaarak, inaan halkan ka dhaho ayaan doonayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. intaa kadib walaalayaalo, runtii masaladaas halkan hadda u fadhino waa masale aad iyo aad looga soo hadlay xagga caafimaadka haddii ay ahaan lahayd iyo xagga diinta haddii ay ahaan lahayd iyo dhinac walba, waa masale runtii bannaanka aan isleahay way imaatay hadda waqtiyaalkan dambe. Waayihii hore waxaa laga yaabi jiray qaadka in la dhaho war maxay ahayday waa un iska caleen la cunayo iyo waxyaalo kale ay dadku ka hadlaan, laakiin mar haddii ay maxay ahayday dhibadii iyo dadkii cilmiga u lahaa la caddeeyey shaygan inuu yahay shay mukhadaraada, mukhadaraadkuna ay runtii qof kasta oo diinta wax yar ka garanaya ay aada iyo aad maxay ahayday u caddahay waxay tahay, oo muskirku inuu xaraam yahay oo shayga mukhadarka uu xaraam yahay maxay ahayday qof kasta oo muslima uu garan karo oo aada iyo aad ugu garan karo. Masale hadda khilaaf ku jirtana aynan ahayn runtii. Waagii hore maxay ahayday waa laisweydiin jiray, laakiin hadda khilaafkii wuu soo dhammaaday. Qof kastaba meeluu joogo, ama sheekh ha ahaado ama caama ahaado ama culimo ahaado, qaadka waxaa laisku itifaaqsan yahay. Xitaa gabdhaha maxay ahayday xaafadaha jooga oo yareerka haddaad weydiiso inuu yahay shay mukhadaraada oo aan bannaanayn oo maandooriyaa inuu yahay shaygu, haddii uu maandooriye yahayna waxa weeyaan magac malaha maandooriye u gaar ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saaray shay caam ah, kullu muskir ayuu ka cabiray, muskir walba noocu dooniba ha ku imaado oo maskaxda qofka ibnu aadamka waxyeeli kara ama wuxuu dhaawac yar u geysan kara hadduu dooniba yuusan bannaanina waa xaraam ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaadkuna waa shayga xaraamta oo maxay ahayday muskirka ah weeyaan. Ayaad meelo fara badan oo runtii aad garan karto ood fahmi karto ayaa maxay ahayday uu qaadku xaraam ku yahay. Caqliga hadduu diintu waxay ilaalisaa wax la yidhaahdo maxay ahayday kuliyaatul khamsa, wax la yidhaahdo shan shay oy diintu waardiyeyso ayaa waxaa ugu muhiimsan oo ugu laf dhabarsan caqliga, ayaa ugu laf dhabarsan caqliga qofka ibnu aadamka. Diintu ma ay ogolo wax yar in lasoo gaarsiiyo, in maskaxdiisa maxay ahayday dhaawac loo geysto, in xitaa maxay ahayday wax yaroo gaaban lagu sameeyo ma ay ogolo sharciga islaamka uu kasoo horjeedaa. saa darteed shaygan qaadka la yiraahdo ama jaadka qofba wuxuu u yaqaanaba waxa weeyaan waa shay muskir ah oo lagu caddaynhayo culimmada dhanba ay caddaynhayaan, qof kasta oo hawsha ka maxay ahayday aqoon u leh ama waxay ulan ay caddaynayaan. Marka waxa weeyaan arrinka
عقلها هذي ومروح كان الدين تا إسلام كوحويان وأرهن عد وبنان كيالا وخلاف كتشرين وإن علماء إسكون جرا مرسنين ومحاي هيل قف ما يهرش كسمع حتى مركي هذا أي محاي بحث جاي وصوب حي أرجعس أي لما أنت إسكون هذا الراعي ويان ويقول كلا وكل هاي ورنتي وقات إنه حرام كل هاي ذين عدين كرا وحلا يراد إضاعة المال مالك وحيلها إلانيه وقفكم محاي هيدا حتى من قتل دون ماله فهو شهيد يعني وذلك إنسان دين تصير اهتمام سينيسه نفتي تنليد بهداد كوه إذا أضو مالك هذا الدفاع عنه وحو هي من شهيد آياته إن الدفاع تنا حق يا ذول هذا هاي حوله أتصير إن ذو الدفاع ذا هاي أي مالك بابين يا شاتك بابين يا وإضاعة المال ويان إضاعة المال لو مسألة شرعية ومحاي هيدا إن علماء سكو خلاف سنين إن أي تهاي مسألة حرام إن أي تهاي هوا يرتاء إن وح خلافه وصل علماء وإن كتاجنين وح كمذا وح يبها وكل هاي إنه إضاعة الوقت هاي وقت إنه قف كأذي هذا رنت وقبع بينه يسدو ولكن هذا الشيء هذا كيسين إنه محايا هيدا أبوه إسكه رديو أو نلمه الشقيين وقت هي سو سمح برشة وقف هيدا سنين وقت إله أو بطل جلي ذهبي هاي رب العالمين وسيه إنه سمح هذا استعمال كرين أو سوء استعماله سوء المهسي يلا فيه يقول شبي يوم مضي يدينتي لو قلت لك على إنه محي هذا وأخذ ما يوصل أخذ ما يمكن تعرفت هذا حاوية ومسألة شرعية وأيضنا يسمح خلافة رنتي أنا كتاج من وياه مركب حاوية رنتي قادك ورما محي هذا فربضن وآدي آد محي هذا أبضن أيوه كل هاي وح مسلمين مسلمين وحي اسكوا اتفاق سيهين وآيات عد عد أي وضع عدين هيان وحيا بها بنان مسلمين تو إنا يستعمالان أما أي محايا هيلي أي كل دغمان لدون هيو وحيا بها الطيبات كأي ونواناكسن شيقة الطيبات كأي ونواناكسن أي اللغو وقنيهي سادرت يدو إلهي وحكولي آيات قرآن محايا هيلي ويحل لهم الطيبات طيبات كأي الله سبحانه وتعالى أبن هيليا وهو قنيهي و محايا هيلي تشارس الوسن الكفاء لسته ويحرم عليهم الخبائث خبائفك يا شيخ حن محايا هيدي أموحفا إلى لقيه ليمين بل لقيا ودباته يا مشاكل يا بربر محايا هيدي إنه كوسو تشيده وكحرم يا إلهي أمده وكمن نوعي أمده إسلام كان ويكشرف بضان تهي ويكفي عن تهي إنه محايا خبائث وأن محايا هيدي لائق هين أي لقشو وحاويا منتي وحايا ربضان وآيه أضاده فربضان وعلى عطبة مارتي كتيرة قفكو إنه محايا هيني مكو أويها يقاضو كشغينيو إنه حروه صار شقيه يوحو كانية داف لقد لفصد إسكده أصبوا إياه قف مبدر وإنتي لقد هم بابقين إياه ومحايا هيني أنا المؤمن إنه هو يوين هو حضر كيسا حتى ما كان مساجدة تشوغنو أيهو عيالك أيهو الله كان سنة أيهو الله عكتي أيهو وضع ووحوة لبا أيهو كمسوله محايا هيني ريكو سنابي أحبطة الله هين وبرينه وحلقوا ليه وضيقي إياه مرتبة أسكود أحسن مركا أرباها صوتان وحاويا المبدر مني كانتا مبدر كان وقرنا إسان شرعه إن المبدرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا سيدة سوء الله قرآن ككل إياه آيات قرآن وعد عدو إياه رنتي أربع هنين تفاصيل يوحيالا إن مارك تلغونا بنغضو أربع هنين وحا كميلا حديث رسولك عليه الصلاة والسلام وليه لا تزال قدم عبد سأسوء الله رسولك عليه الصلاة والسلام قفك الدونك محايا هيدا اللوهيسو إيا تاقنيدا وتاقنيا هي كما الزولة هيو إلا لقوي محايا هيدا يوم القيامة حتى يسأل عن أربع أفر إلا لقوي ديو أفر شيء إلا لقاسو أنا ماشا تاقنتا يمال انت يوم القيامة كما دقا قيسي أفر تاوحا أمهي مسل ورنتي كتشرة ومسل ذنن على قلالة عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفق مال كيسة حقام ككاري مقاط مكبع مشتري وما سقو كسو قلي وما حي هي ما حرام بكو كيري مس حلال بكو كيري واسو سؤال يعني دتك كب بزنس كا او اركا لفتيدا يا وباهن ان المسالهاس اي هذه ما حي هي ديبو من عصابان او فيريان بزنس كو وها ويا وها لدونيا انو نقدو شي حلاله او ادو كو حجي كرتو او كسدقيسن كرتو او دلما هذه ريركاغا كو بيني كرتو او كو نافقين كرتو انو نقدو لدونيا مالنت يوم القيامه ما حي هي قف مسلمات قف كمسلم كانا طيبات كأي الله دونا يا إنه محايا هيني ولو قف طيبة قف طيبة روح خبائث الله ما أقوله سأدرت هذا لو ما أقوله محايا هيني إن كنا فقيس ما هذه واحد حرامة إن أذقنا فقيس تو حرامة إن تشك هذه طيبات كها إلهي كسيه حلال كها
وحرام أدكو جنسه شرع الإسلام كما أقوله وحكمده وعن عمره فيما أفناه عمره واضح أكثر روح أصوى الضليراء يظهر كيسا أصوى دلنبابا يلو هضو ميل رعا هيو محايا هيري ميلو سعودية ميلو كي ميتونا ألا أقول وكلما ميل قدولة يظهر كيسا مركا عمره وعنه ويدين ما لنت يوم القيامة الشباب نمضي يقرح لي يظهر نمضك هل كيد جيسي هل كيد كوب بحسي وسؤال ما لنت يوم القيامة كوتا لا مركا ولا لا يرى مسألة ذا وحان سلاحي واح بضان أو لغا غسي نقضو محاضرات لغا قبل حيو آبي ياغو مباحنا رنتي وحان آد اتشعنا لها ولا لهن محايا هيني ولا لهن لليرادة وعوالوه سيد كوية هاي آبي ياغو رنتي هاوشاس محايا هيني قيم لغا وغاقاتي واحي موتيو المسألة نين بضان كاهد اترمي وآه مسألة ذا قبكو هديو ضدك مسلمين هاي ضدك إلا قيميو رجال الدين رجال غير الدين لو قيميو مسألة ترتماها دكوا مسلمين وحلو يا قفل بتشن مقدونيا قفل بلد ديوتي سأنت تورتي سينو وجر منه أو ودقة قاية على جد دونيا ما هقف أسوق تشن دوني يقف كلام أسكس عضو أمير جو مع مسلمين ويا قف كستو مسلم أنا تشن مقدونيا وفي دونيا خير وفي دونيا بركة وفي دونيا إله إله حبيه وفي دونيا إله الله كتير صلو وفي دونيا إله قف تاكتي سأنت أي جاردة ومدى مسلمين تا يقول لشيء إنه راح ترى أو وح كبدله أو مدى وحكو أو قيما للدنيا صادرت الأرن تا وح آذي هذا موجي ولا له المحي هذا الأرن كأو يستعري ورنتي باص آذي هذا مهم وهالبونه ومدى هو وعند مدى هي مساجد هي ملك استوى إني المحي هذا أمام الفربضان هي المحي توعية بضان إن لقسم هي أباهنا وبالشيء ذي يبغون هذا أباهنا أي كل يضرب بعد جاي ورنتي آذي هذا الأرن تاس المحي هذا مدى الصومالي هذا يتهي إنه قرب استاج خص ميال أو أي محاي هاي أيضا نيت شمينين أيارن كام محاي هاي اللي هو قرب استاجه أذ بنا برشة وصو شيدينا وجزاكم الله خير الجزاء الشيخ مختار ديكو أدم هذا سن وحصوت المنطقة مكا إن قاتكو يهاي حران ويهاي سببها فرها بدل أيام صوشك تأو ذيت والبدي هرنا وحيرت توقوت الأولية وبهلك أذ بمركا وصو دوين شرين ما أرى أي وسكن جل مركب مركب أيه علمته رأي ليه وأبوت الأولي وعطى صوت المامي ورنتي وحن صو كشك سنايان قارنا إلى نوعين يعني جيت كان وحويا ووح نوع الصوب وحول بنا علمي وأبا هي هي يني بارد لبص سمايو وبحثي محي هيدا لسمايو محو وحن وحد باء محو وحيلا حقوق كي ماذا مركب حارس لها قنط وضوء حددني iyo heerka ay aqoontu hadda joogto oo ilaan gaarin ayaa waxa laga yaabaa in ay xogo firfircoonaanta ay maxay ahayd ay u arkayeen in hawlo badan ay ku qabanayeen runtiina sida heerka hadda loo cunay taa looma cunin in yar baa laga cunay jiray xogo firfircoonaan ay ka heli jireen markaas waxay isla masaladan waa wax ina caawinayo iska fiican cilmiguna heerka ma gaarsiisneen laakiin heerka uu maanta joogo culimadu isku ma khilaafsana qof maxay ahayd dhihi waa qutul awliyana waa qof aan fahamsanayn cilmiga laga qoray iyo buxuusta ay maxay ahayd laga soo diyaariyay qof aan fahamsanayn weeyo laakiin qof fahamsan oo maleeynaayo inuu hadalka dhigi karo waqtigan hadda la taagan yahay wa hagaag waa yahay aan ahmed cilmi aan wad maqleysa dhibaatooyinka jaadku bal dhinaca qoysaska marka la eego dhibka uu leeyahay hadii jeer waxa uu kale isku raacsan yahay burburka iyo dhibaatada faraha badan leh waxa ay ku badan tahay qoysaska ama arutaha laga qaado ama iyaguba ku kala tageen oo ay isku qabteen ee qoysaska chatka xiriirka la leh maxaad ku dar leedahay arintaa ay midna ee bismillaahir rahmaan rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuulillahi wa ala alihi wasallam ee markii hore ee shaafi iyo dadka kale walaalaha iyo ummada islaamka waxaan ugu bishaareen lahaa ee ciidan barakeysan ee ina soo wajahday kull aan wantum bi khair bana yaa ilaahi subhanahu wa ta'ala ana ka aqbal ibaadadka ee ummada islaamka ilaahi ha ka dhigo kuwa khair iyo barwaaqo ku ciida qaadku sida sheekhu ka sheekeeyey Cabdirashiid ka sheekeeyey oo Cawaale ka sheekeeyey ama adigu waad garanaysid ma ahan wax la isku haysto ama ma ahan wax doodi ka taagan tahay muxuu yahay wanaagsan yahay mise wuxuu yahay waa arrin cad oo diinteennu aynu diiday islaamka ahi isla markaana dee aynu aragno wixii khaladka u leeyahay aynu u jeedno dadka cuna ama inagu dadka aynu ka dhalanay Soomaalida la yiraahdana saameyn badan oo hadda Cabdirashiid uu ka sheekeynayo faamiladii buu ku hayaa anagu waxyaalahaan aragnay maraakiis baan joognaa santaraan joognaa waxaan ognahay
dhibaatada uu ku hayo runtii waa dhibaatada halkaana keentay oo aanu fura waqtigeygii aanu u sawirnay dhibaatooyinka uu faamilka ku hayo waxaa ka mid a faamilkii oo kala taga odagiioo dee habsan noqda faamilkii aan ka warhaynin caruurtiioo dee aabihii aan aqoonin islaantiioo keligeed wareersan dee tan wanaagsan aan wax cunin baan ka hadlaynaa keligeed ciyaalkii la wareersan tii cunayseena iyaduna markaa ay tahay dee mid ka daran tusaale yaryar haddaan kaaga soo qaado waxyaalaha maalan uu keeno waxaa ka mid a famil aabe iyo ka kooban iyo hooyadii caruurtii ayaa adagu qaadku iska cunaa aqalka wuxuu yimaadaa todobada subaxnimo shanta galabnimo waa ka tagaa ciyaal baa dee islaantii markaas u yimaada is arkana ciyaal baa dhasha deetana waxaa la sheegay waagii dambe muddada kadib inuu soo kacay oo qaadkii uu iska daayay deetana uu arkay caruur badanoo aqalkii joogta su-aashuda hooyadii weydiiye waxaa ka mid ah caruurtaan dariska ma yaadhalay mise yaa dhalay yaa xagee ka yimaadeen oo ciyaalkiisii tusaale waxay ku tusisa yaana qofkan ina ogeen waxaa lamid reerkii kama warhayo waxaa kaloo lamid a hooyo hooyada ka mid a odaygii saasoo kale wuxuu soo seexday todobadii miyir xilliga ciyaalka iskuulka geynaysay deetana xilliga ay kaxaynaysay waxaa yimi oo ballan la ahaa dad u sameynayay hitari wax u sameynayay oo yani ka socday guriga u socday deetana waxay ku tahay ilmahan yari isi eega intaad sameynaysaan kuwaanaan iskuulka geynayaay odaygii kor buu hurdaa aqalka qeybta sar hurdaa oo nina xalay odha soo qayilayay ilmuhu cararay ilaa nimaan uusan aqoonba meesha taagane odaygii meeshii jiifay buu tagay la seexday nimankii way ka daba ordeen waxay dhaheen de ilmihii yaanu meel ka soo dhicin la mas-uuliyad baa laydinka saaray markay tageen waxay tageen aqalkii qof hurda caqligooda ilaa bini aadan caadiyo sidaan u fakarayo waxaa ka dhadhacday haddii ay qof hooyadan qof ku og tahay aqalka ilmaha idinka idinkama tagteen marka waxay istuseen qofkan waa qof disable aan waxba qaban karin oan ilmihii yani waxba tari karin deetana ilmihii markay arkeen way u daayeen waxay dhaheen dee maadaama qof meesha joogo haiskala joogo hooyadii baa soo gashay ilmihii arkay war ilmihii maya waxay dhaheen disablka kor yaala qofka disablka kor jiifa ayuu la joogaa bay dhaheen yani waxyaalaha qaadku keenay ka mid tahay waxaa ka mid a ilmo mathalan isagii markuu odaygii mashquulay oo islaantii dee kuu kale yaryara ku mashquushay isagii teenage noqday oo waqti faraaqa helay wuxuu ku qabta garan waayey aabo uu la sheekaysto aan haysan cid caawisa aan haysan cid taageerta aan haysan dadtana isaguna daraa galay markii la weydiiyey wuxuu yidhi waxa ii geeyey waxa weeyaan aabbahayo maqan dee waxaan tagnay hadda ka hor aan soo booqanay rabadaankii ka hor jeel ku yaala feltam waa la yaqaanaa jeelasha ay dhallinyarada lagu hayo waa teenage soomaali badanna way ku jirtaa jeelka markiin tagnay dhallinyaraan ugu tagnay dhallinyaradii marka anagu tala maanaan siin idinku talana siiyan kunin maadaama idinku aad experience haysataan aad meesha ku jirtaan maxaa nagula talin lahaydeen waxay dhaheen qaadka kow ka bilaaba number one faamilada qaadka laga joojiyo annaga waxay dhaheen iska kaa ilaawo annagu waa nolosheeda way dhammaatay nolosheeda hadday dhammaatay waxa baabi'iyo waxa weeyaan bay dhaheen waa faamilada problemku haysto ayaa keenay in nolosheedu ay baaba'do oo ay halka ay soo gaarto aan daraa galno aabihiiba naga maqan dhaqaalihii mathalan isagoo aan shaqo tagaynin hooyadii oo cayr qaadanaysa cayrtii oo aan dee faamilkii ku filnayn odagii oo laga yaabo inuu shaqo tago iska daayo inuu islaanta idol siiyo uu shaxaado sabaret lagu nool yahay waxyaalaha ugu badan oo hadda mashaakilkan ku hayo waxaa ka mid a sabaretka sabaretka waxa ugu badan oo keena waxa weeyaan de ninkan haddaanu shaqo tagaynin reerkii gurigiina iska joogo reerkii cayrtii waa laga joojinayaa haddii laga joojiyo waxaa dhacaysa isku kaayo qor ninkani markii laysku qoro ama faamilkii isku qormaan xataa shaqada hadduu tegi lahaa joojinarka u saxiixi lahaa ma saxiixi karayo sababtoo ah dee qof time table ilaashan kara ma ahan waa qof xanuunsanaya marka waxaa dhacaysa inuu tago uu ka balantii ka habsaamo deetana islaantii khasab waxaa ku noqonaysa in ay iyadu ismaamusho oo ay tahdo ninkani ilama joogo waana ficlan lamana joogo uu ka maqan yahay marka waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a iyo waxyaalo kaloo badan aan yani waqti weyn nagama saamaxay telefoonada aynu qof iyo laba siin doonaa maadaama gabagabadii barnaamijka aynu ku jirno daawadayaal hadda wixii laga bilaabo telefoonada waad soo diri kartaan idinka oo markaa wixii su-aalah ama tale aad soo jeedinaysaanna barnaamijka aanu soo dhoweynayno waayahay waxaa jira aabayaal jaadka cuna aanan doonaynina ama hadiya jeer yidhaahda gurigii dhexdiisa isagoo jaadka ku cunaya ilmihiisii odhanaya ha u dhowaanin arintaas seebay u shaqayn karaysa baad isleedahay maxaad odhan lahaydeen aabayaasha jaadka cunaya haddana doonaya wiilashooda iyo gabdhahooda inaanay iyaguna jaadkii aanay cunin aad u amaasantay jasaakala khayr runtii
وآيات قرآن أي يعني هذا الشيء وإله سبحانه وتعالى وحلا يهي أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب يعني المهاجي هداد أمرتيد إنه خمر قعبين أدوكنا تقول قاعد خمر كعبته طبعا يعني كمن ماهن وحلم إذا السيجار إنه عبتيد أم لا تلفون كان سيني ناقصة سيني هلو مدفر يبدو أنت يا أحمد عزني. إيه. مرحبا وإن شاء الله وسعودوين لنا برنامج كينا وأنا كفر حسنا هاي. إنك أنت عالم إيش كارك مدفر لي يبدو أنت يا سي مرحبا. إن شاء الله وإن سلام يا عيد وأنا كسنا وإن الله الله نهاية إنك أبال مري برنامج كينا غير كبدا إن شاء الله. وهكذا وهي هاي أبغى ما حسنتكم من حمد الله. طبعا وقف قروي لكن انا وضعت هي وي وحين كهد لي نوعا مركا قفك هذا الامر وحمر رشيد وين تكديتي وحلم قف انت كل انه دلمي سي دوني انه تكدو هو ان حسابنا انه دوني سكبده ان حساب حرته دتنا اي امرته ان قفك مركا وحل دوني ابوه انه نقض قدوه انه نقض سيده النبي صلى الله عليه وسلم الى انه كشري انه قدوه انه اها اما قدوه قدوه انه اها مركا واخ كدينيسيد qofku weena de wax wanaagsan kaga dayatid een haduu qofki wax xun sameeynaayo marka de waxad kaga dayatid maalahan qof luusan wax weeye inuu kulmiyo doonaya een qaadku kaliya inta kuma ka waxyaalaha mid kale dhawaatada uu keenay waxa kamida qofku haduu qaad cunu daraag iyo xashiish iyo khamr inta uu galay waayay telefoonkan qabannayna afwan ay hello hello ha magacaagi meeshaad ka soo hadlayso haawana xanaay hooyo Soomaaliyeed haye marka program kan akay in hadda qaan ka hadlayo okay haye marka walaal waxaan ku darsadaa inta aan arkaad kool xog looga hadlayo marka waxaan dhihi lahaa hadii qaad kala joojiyo Soomaaliya way dhismaynayd way dhismaysaa in Soomaaliya Soomaalida Yurub iyo meel walba ku nool qaar kasto adduunkana dib bay u noqonayaan xaalka dhan wuxuu ka degilay waa qaad bisha soo socota kowdeeda mutaharaad jaadka lagaga soo horjeedo la qabanayaa masleedahay waa tagi inaad tagto ku tala jirtaa aad baan u jeclahay insha allah walaal wa hagaagooy aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid madama arrimaha socialkaadu aad ku dhex jirto inkastoo aad sheegtay inaadan dadka Soomaalida aan wali xiriir aydan yeelanin in wax daraasada oo lagu sameeyo qoysaska caruurta laga qaato in ma jirtaa dhibaatooyinka keena ee looga qaato kuwa Soomaalida gaar ahaan wax aad aragtay ama aad aragtay ma jiraa ma maqal Soomaali looga qaatay qaadka dirtay laakiin waa dhacaysa sababtoo ah san hore u yiri waxaanu شيخ نوتوس رئيس وشغل علماء ما رأيت يعني عفوات كن رئيس وشغل واحد من دورية هذا هو حير دب وقول نقضى أنا كل ما أرجع دات الصومالي أو كل قات كليه رول الله قاته لكن سو شيخ هذا هو شيء قف كم كوب قات كون وحي على بعض بإيمانه يا تي عيبة إيمانه يا عيال كلنا بيذكر يا إيمانه سا أيوة مر كم ده هيان المين هو حلاقة قاته because of قات بعض بواحد كده هيان لكن حقيقة qaadku waa kooska ilmaha loo qaadanayo wey haduu san aad ilmi aadan aadan dayacaysid ilmi aadan marat hadda hadan matalo kale aan iraade dareenka kaliya ka hadlo qofka cuno qaad ama maanduuriyastiisa cuno da alcohol aad waraba ahaado dareenka ilmaha cunugaas dhibaatadu ku nilyahay on daily basis hadaan wax yar ka iraado waxay keenaan dadka wax baara waxayna cunugu wuxuu dareemaa oo aad iyo aad u dareemaa yaani abaha makaatiga iyo hooyada makaatigaysa qofkii waalidkii prediction male ma they can predict waalidkii dareenkooda yarka ah ilaa qofkan waa magana joogay waxa la yiraahdaa waxay kula aad ugu fakaraan abaha ma dhimanayo mise waa noolaanaya the disabled kan la shigayo kala ma talo waxaad muujisaa dadkan wax baara inay exactly cases kan kala soo ururiyeen daba galeen ninkan miskaxiisa la baaraya
abaha ma dhabanaya mise noolaanaya sababtoo ah nin maalo isku hurda wuxuu hurdoon aadan garanayn siina caato iyo sii baabahaya sii ilkii ka sii dhacayaan sii fool xumaanaya yani cunuga maskaxdiisa yarta ilaa cunuga maskaxdiisa oo yadhaaya qaadi isagoo ma yaqaanay wuxuu ku fakaray abaha waa nin xanuunsan waa dhaban doonaa waxay kale aad ugu fakaraan baa la yidhi oo aysan ogeyn waalidka kan maqana joogaay ma jecel yahay mise ima jecla qof inuu isolation ku jiro isaga dhanba maqan wuxuu aad kale u keenaa baa la yidhi ilmaha cunuga laftigiisa haddii qaadka ta kale marka inta lagu tagay xabsiga yidhaahdeen qaadka la dirira iyadan ilmaha yarka waxaa layihi markay ku dhex nool yihiin guri maandooriya laga cuno waxay aada uga baqaan in ayagu saasoo kale noqdaan aabaha maalo basarid saar haddaa aragtid ma jeclaan isna qaad cuntid laakiin baqdin baa ku galaysa warad ama saa noqdaa sida aabaha noqda ilan adduunyada adiba adiga saase oo yani waxay kaloo aada iyo aada u dareemaan baa layihi waalidka iyo ilmaha ilaahay subxaana watacaalaba wuxuu ku abuuray dhexdooda jacayl aada u weyn buu ilaahay ka abuuro hadduusan waalidku ku ciyaarin ilmuhuna ilmuhu waalidkood aada bay jecel yihiin ilmaha markaanu yani annaga socialka markii ilmaha laga soo qaado waalidkood oo si xun u abuse gareeyey meesha adduunka ugu fiican haddaa geysid aabahood wuxuu ku leeyay aabahay wax ka fiicnaa ma jiraan haddaa weydiisid waa jacayl ilaahay subxaana watacaala ku abuuray marka maxay dareemayaan aabahaas dayacan responsible inuu ka yahay cunug marka sideed jira oo nin sideeta konton sano jira dareemay inuu responsible ka yahay oo dayacan dee culayska maskaxiyan iyo dareenian ah ay arrintaa ku keeni kadhaa waa dareemi kadhaa maaragtay shaafi marka arrin sahlan runtii waxaan kale oo rabtaa inaan taabto oo keliya aabayaashatan intay gurigoodii ka baxaan oo bohol bohol weeye waa bohol meeshay tagaan meeshay tagaan oo la yihaahdo maxaa la yihahdaa marfish marfishku waa bohol ay ku kordho cudurkan la yihahdo asmada iyo cuduro kaloo badan asmada maahan waxaan leeyahay TB ninka marka intuu meeshaas tago oo bohoshaas soo dhex galo oo baashaas soo qado gurigiisa keenaya ilmihii u keenaya arrin cajiiba wey ilaahay subxaana watacaala sheekh mukhtaar maxaad kusoo gebagabay lahayd oo mudaharaadka la doonayo bisha kowdeeda khamiista inagu soo aadan maxaad dadka reer la dhan aada odhan lahayd adoo kelmadiiyo laba kusoo ururinaya ma jazaakumullah kheyr runtii anigu waxaan aada iyo aada u dhiiraa reer london inay gurmad ay galaan oo walaalaheenna maxay ahayday arrinkaas si gaara iyagoon cid u dirsan iskaga xil saaray in la garab istaago meel ay maxay ahayday joogaanba in maxay ahayday si walba oo loo caawin karana loo caawiyo aada iyo aada runtii maxay ahayd gacan loogu siiyo waxay ahayaan hawl bulshadeed oo u baahnayd inay dowladu qabato ayay iyagoo shaqsiyaada u istaageen oo jazaakumullahu khayra jazaa wa hagaaga akhyaarta hana daawanaysay barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aanu ku eegaynay la dagaalanka jaadka ololihiisii abukar cawaari iyo saaxiibadii ay wadeen oo imika ay rajaynayaan meel wanaagsan in uu u marayo iyadoo ay filayaan dowladda waddanka Britain dhowaan in go-aan ay ka gaari doonto sidaa aawadeedna ay doonayaan in taageero ay ka helaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London oo markaasi loo soo baxo kowda November khamiista soo socota mudaharaadka lagu qabanayo Downing Street inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galay sheekh mukhtaar cali cabdi cabdirashiid yaasiin iyo axmed cilmi oo iyaguna arintaasi u yimid in ay taageeraan kula baraarujiyaan bulshada dhibaatada qaadkuleh sida aawadeedna loo baahan yahay in layska kaashado wadajir ahaan jaadkana joojintiisa xoog la saaro intaa ayaanu kusoo gabagabaynayna anigoo shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay inta barnaamijkan mid lamid a aynu ku kulmi doono haddii allaha awoodda lehi uu idmo waxaanu idinka